ninka inuu xukuma rabo ninka inuu madaxweyne noqdo rabo ninka inuu doorasho uu galo rabo ee haddana reeraha isticmaalaya ee reer isticmaalaya dee dad kale si ugu noqonaya waxa weeyaan sharci baa leedahay xisbiyada iminka jiraa ee waa shaybaba eeleh moogtaa inaad galaanag wax wax kale ma jiri karo dee ururey wax ku noqdeen ururey darrood wax ku noqdeen waxaa kaloo jira nimanka rasaasta isku dhigaa caruurta leh waa kuwii seexay tobanka sano daba maxay tahay dee haddii tayadu ay noqon weydo wixii aan seexayn waxba kama jira miya waxa weeya waxa la ysku hayo run ahaantii caqli fiican in dib ay ugu noqdaa mar fiican waxa weeye somalilan dee ninka inuu xukumo rabo ninka inuu madaxweyne noqdo rabo ninka inuu doorasho uu galo rabo ee haddana reeraha isticmaalaya ee reer isticmaalaya dee dad kale si ugu noqonaya madaxweyne u noqon kara waxaan lilaah waliba yaho dib isku noqon wixii aad wax ku noqoteen ee qaarkiin 20 sano ay xisbiga ku ahayeen urur buu ahaa dadka kama xigtiin dhinac kasta bari iyo galbeed xaq bay u leeyihiin ururada waa la furi annaka u baahanayna socon mayso saddexdan inaad habraha dee waxa weeye dadkii kale xaq ba yeelanayaabay qaarkood ku dhawaaqayaan xaqa waa la yeelani bari baa laga furani galbeed baa laga furani sharcigaana hogaamin sharcigaana taas ogol lagise sharcigaa duubno muntatayada ha laga raaco ma soconayso sharcigi mogta 4 iyo 10 waxaa seexay ciraa seexa waxaan ahaa dee 10 sano arrin kaloo ka horaysaa jirto uu seexay 6 bilood horteed waana ururada la furaa dee waxaa seexay maxaad u diilaysaa ibid xujadu waxa weeyaan bal qofku haddii uu kolku hore ka maqnaa dhibaatada ma hadlo laakiinse wixii aa uu saxeexay yuu diidaya waddankiina khalfur ku geliyo anugu waxa weye nasiib darran u arkaa nin darajo aan ku gaadho oo dhiigga intaa dhiig oo haddana darajada uu gaarayo tii waddanka u sarraysa wato oo ninku mas-uuliyadda waxaa loo baahan inuu dulqaad yeesho inuu waxyaabaha noocaas una ka sheekay maalintii leeda waxa weye uma jeedin waxa yii isku rasaasaadii laydinku soo orday isku dhiga oo maxaa isku dhigayaa bubadi waay maxaa caruurta loo laynaya anu waxaa u sheegaya walaalayaal waddankan 20 sano iyo dowlad ahaa waa ka soo gudubnay beelo waxa weye wax ku dhaqmaynaa shuruucdaa dhigan shuruucda aan dhigannay dee ninka dhinac uga leh laga aqbali maayo waxaan ogahay inay og yihiin waxa jira oo ku dhan laakiinse ay dadka khalkhal geliya confusion ku abuurayaan ururada waa la furi sharcigiin ururada waa hore loo diyaariya baa lagu furi waqtigiina loogu talagay baa lagu furi doorashooyinkana dee dhiban kale moogtahay had iyo jeer higaadiya 13 moogtahayna la fumar 13 la fumar yaa gaaday
مركا يقعدها كشكيان لكن سأقول الله فوري مايو وحس عليه ما وكيو يكون غير الرغم ضد كإنت أسوية توقف سب يا مش أكره يقول رينا فتار أنا أقول جوك سيدي يا ليدي كوا سيدي يا لماي شعب كوا يا لماي ماذا كان دقال قرى يشي كوي كنو عاسي وحك السعرية دلك بها وحد دلك اللي يقول لي يا أحسابتو إنا دلك قعد فرت ويديسته لكن سينا تهديدي يوم عنصرين يا أبوراني يوم وحكو هذيان وحس عليهم